ninbaa waxaa laga sheegay malaatan oo kale hore u qabsatay asmanna casa aleelaan jid marin abeydin shaydiida ina adhi jireed iyo nimaan habartii awrgoynin so waxaan ilaawo nin xumeemo ogeysiiyo maalmahan adhi jirtii iyo dadkii banyasta ahaa oo ka hadlaya telefishinada ka naaqle dadku wuu maqlaya dhinaci dinna oo qof la yaqaano oo jamhuuriyadda somalilan maanta laga yaqaano sharafna aan ku lahayn ninka yaqaana in badan baan u dulqaatay wiilka sidaan u aqaano ninka u yaqaanaana waa u cudur daaraya waayo waa nin waalan oo reer wada waalan ka soo jeeda aabbihii waalibu ku dhintay walaalihii waa wada waalan yihiin waa baranom iyo family waa dad waalan waan u dulqaadanayay in badan maanta laakiin horena waanu yidhi inan baa waxay ku heestay hal bakhtiday beraan qalay caano baqayna beraan dhamay biyo diidiguma jiro aan la booda boojada dadkaan ii qalmin ej aanaan isku mid ahayn aqoon aanaan isku mid ahayn dib jirka ahaa waxbarasho iyo dadnimo aanaan iskaga midka ahayn inaan maanta la qasto qurunkooda oo wasay u hadlayaan aan u hadlo waxaan u malaynayaa waajibaabay ku tahay qofka xun haddaad weligaaba kaga sii socoto waa qof xunee nijaastiisa yuu kugu saydhinin waxaa laga yaabaa inuu is idhaahdo malaa waa layska kaa aamusiin kari waay waxaa la yaab leh horta waa abaallaawe waa beenaale waa waxaa waalanay aan ka hadlayay aan sheegay abaallaawe wuxuu ku yahay aan ramaax ina cali hayste horraysiiye ina cali hayste waa ninkii xilkiisa ku waayey ee kaa intuu si qabyaalada u soo kaxaystay maayarka ka dhigay ee in reerkoodaa intu meel ugu xareeyey faraha meel madow cagaha iyo gacmahaba loo taagay ee layidhi waa maayar ee loo dulqaatay dawladduna u dulqaaatay isku qiimama nihin aniga burcoo dhan bay doortay 20ka xildhibaanba halkaa daahir yaa shamis ayaa gacmaha lay taagay annagu isku qiimama nihin kii sidaa u galay shaqadiisa ku waayena telefishinadu ka caayaya 24 saacadood waa bilaa abaal maanta ramaax cali hayste waqtiyada qaarna aanu soo wada shaqaynay saaxiibna ahaan jirnay wuxuu taagan yahay halkii uu ka yidhi ninkii abwaanka ahaa ee qaaliga ah dumarkuba xublada foosha way xanaf wareeraane balse inay xusuus daran yihiin xaylka kala moog gabaygaa waxaa ku jiray salaan carab ilaahay u naxariistee waxba yaanu xeerkay i marin xoolana isiina xaashee nin libinkaa xistiyey xumiyi waa yaab malaase ladnaanta ayaa ka yeedhsiisay midhkaa xadibigii xareeddii dooxadu u buuxday ee dannaaniye ee ciyey isagiiyo dibiradii duulduulka karantiiyo darantiiyo jidhaamaha dareenkiisu kama foga xoolahan qaranku leeyahay ee uu sida khaldan u maamulay ayaa hadallada noocana ka keenay malaa wuxuu is leeyahay baraarahan baa la wada qabaa cabdigiidaan faarax ayaa wax laga sheegayay habartii dusheediiyo degelkay ku noolay daruuruhu ku hooreen dadba wada helmoodoo daadwararaac bay tiri balse talada kuma darin inay degel abaar iyo guri lagu darleefiyo darxumooyin muuqdaan waase dumara yiilkii waa calooshiisa la ciyaar ninkii sidaa ugu soo dhintay buu maanta abaalkiisii waxaa maqlayseen ka dhigay aniga laftigaygan ninka la odhan jiray muuse daawud xildhibaankaasi maalintii uu ku kacay ragga u urursaday telefoonka marigama dhigin awowdaasuu hay halkaa iminka halkaa muxuu ahaayey gooladda berbere looga soo beeyo dhinaca burco inta hargeysa ka soo soconayay halkaasuu ii taagnaa igu sugay cagba cag
war cabdishakuurow sawtaad maganta ii ahayd ma ee aad lahayd madaxweynihii ma la hadashay marwadii ma la hadashay aad maganta ahayd igu gabanaysay maxaa kuu soo kordhay aad maan telefishinada kaga faanaysa berberiyo burco ma laba meelood leesberber eryaabaa 1 kilomitir oo isku yaro 4500 qof u soo hoyto tuulooyinka burco aan xukumo mid kamida baad la datahay oo la dal tahay maxaad ku faanaysaa ma 1 kilomitir iyo barbaad mas'uul ka tahay oo qaranka hantidii ka dhaxaysana in gaar lagugu qariyo 10% inta gaar lagugu qariyay oran maayo qabyaalad baa marxuumkii kuugu qariyay aqoon halka lagu galiyay yaad maanta leedahay waxay 1 kilomitir 0.5 square berberi way oo waliba aan ciidiba ku jirin cidla 4500 markay ugu badantay habeenkii u soo hoyto maxaa sameyn lahayd 500 oo kun oo qof aad u taliso magaalada u soo hoyto laakiin ma yarato sheegay inuu dad ku soo kicisay oo bulshadii aad ku kicinayso gobolka Togdheer isaga arinta ka war de qofku hadaan aqoon lahayn jaahil yahay aan waxba kala garan isagoo dugsi dhexe dhamaynin ba magaalada laga qaxay dugsi sare isagoo aan gaarin ba magaalada laga qaxay qof wax kala garanaya ma waa dhagooli waxa aan ka hadlayno waa qodob sharci ah waa 12.5% oo ummaddu wada leedahay oo la qaybiyo iyo 10% oo dekada iyo kastamadii hama ka soo xarooda oo ummaddu wada leedahay oo la kala badsado la kala bursaday oo aan leenahay wartaana ha lagu soo daratan oo 12.5% iyo 10% 22.5% ummadda reer Soomaaliya loo qaybiyo idaacadahan kaga hadalay madaxweynahan u sheegnay golayaasha qarankan u sheegnay waa qodob sharci ah wixii laga yeelana waan ku go'naa arrinkaasina maanta wuxuu hor yaala golaha wakiilada ayuu hor yaala wixii halka ka soo baxana waan ku go'naa anigu degmaan u taliyo oo dadkaan isku wado dadku isugu kaymid yihiin ayaan madax ka ah meesha aad joogtaa waa berbera noocaad uga shaqaysay saad uga shaqayso reer Soomaaliland way ka warayaan cadaalad darrada iyo qaraabo kiilka iyo boobka aad magaalada ku hayso haddaad wax garanayso ilaahay gurigaagu ka muujiyay waad ku cibro qaadan lahayd wata gurigaa ka muuqata miyaad hoosba isugu warhaynin ma adigoo kala cid la hadli kara oo cid wax ka sheegi kara waxa la yidhi qof qaawan baa wuxuu yidhi hal xishoodo kii baad la mid ana cidinow gurigaaga waxa ka jira sadiga ogma aan kuugu celinay Soomaaliland wogti adna waad ogtahay inaad ku wad qaato miyaan ahayn sad qaranka u boobtay sida dadka u boobtay sida hantida u boobtay waxaan soo sawir doonaa hantidaada aad leedahay ee aad meesha ka dhisatay ee boobkii aad qaadatay waxaan soo sawir doonaa dhulka aad boobtay oo ummadda aan u soo bandhigayna ee aad qaranka ka boobtay dadkan aad raraysa ee maalin walba aad sii barakicinaysa saa lagu eegiyo ee aanad xishoonaynin ee laga xishoonayo ee aad waxba isku falaynin ee leeyahay war naga daaya bariga berbera waxaad ka samayso miyaanad garanayn kuwa intaa ka waaweyn oo lagugu eeganayo oo berbera aad ka samaysay oo raggii aad ku samaysay raggii sameeyay inaad kow ka tahayna waad sogti oo lagugu eeganayo oo ragga lagu tuunsan yahay arrinka aad kow ka tahay taana waad ogtahay waxaan ku leeyahay cabdiidaan baa laga sheegay adiguna dameerow dawankaagii qaado higso faraska doolaal daba soco ma gaadhida nimaad gaadhaynin aqoon ku gaadhaynin barasho ku gaadhaynin waay aragnimo ku gaadhaynin da' ku gaadhaynin waxaad uga jeeddaa aad hadalka marba aad hadlayso ee aanu kaa aamusannahay waxaad uga jeeddaa ina muraad baan la hadlay oo aan wada hadallay taytal baad iga doonaysa laakiin waan ka xumay maanta inaad taytal iga heshay inaan kulaba hadlay oo aan afkaba kuu kala qaaday sharaf bay kuu tahay
waayo dadka qofka ilaahayba aanu idin simin inaad isla sintaan meel ka dhacbay ku tahay laakiin maanta mariya labaynan kugu tuurnaa oo aan ku baraarujinaa weliba waxbaan dhowranaya mar labaadka waxaan sheegi doonaa oo aan soo bandhigi doonaa wax lagu kala qaxo aad ku aamusto ayaan soo bandhigi doonaa shirkan jaraa'idii maanta halkan ku qabanayo ka iigu xiga mid aad ku aamusto aad og tahay awow baad hadhow guri doontaa sidaadii baad dhabarkayga geli doontaa inaad xiniya lahayn oo adkaysin lahayn waad istaqaana qotaymaayar wuxuu inta badan shirkiisii jaraa'idku ku soo qaadanayay cidin in uu isagu wax qabad ku faanayo uu yahay maayarka ugu wax qabadka badan leh 6 gobol ee Soomaaliland adigana gobolkiisiiba ayuu hakrada bal arinta adigoo taana ka jawaabi hadalkaas waa dhagax nin waalan tuureydii dhagax nin waalan tuuray ninkan waa saajin tuulo jooga waa dhagax nin waalan tuuray masaajid buu ku dhacaya islaam buu ku dhacaya nin buu ku dhacaya carruur buu ku dhacaya wadaad buu ku dhacaya wuu iska maguujiyaa cantara baqashka caan buu ku yahay war nin meel kiiloomitir iyo bare gebigeedba jooga ayuu la hadlaya dhaqaalaha ugu badan Soomaaliland haysta xaafadan October la yiraahdo 3 meelood loo qaybiyo meel ahaan bay berberi leegtay xaqu ku faanaya waxa uu qabto ku faanaya waa maxay ma kiiloomitir iyo bar baan xukumaabo ku faanaya 500 oo kun oo qof baanu qancinay oo burca oo kuwa wadooyinku soconaya maantaas wadooyin 4 kiiloomitir maanta ay soconaya cid lacag meel noogu qarisay ma jirto lacag aanu soo qodnay sida batroolka aanu soo qodnay dhulka ka soo qodnay ayaan ku shaqeynaa anagu isaguna lacag halka loogu soo shubay oo tanbeersan la yiraahdo oo aanu dhididin oo hal qof oo shaqaalaha aanu kaga bixin ayuu boobay markaas Ilaahay ka muujiyay subxaanahu wa ta'ala isaga gurigiisiba ka muujiyay oo aanu kuwad qaadanayn oo garanaynin war waxa aad sameynayso waa laga jaray